wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa tababar socday muddo 10 cisho ah u soo xiray taliyayaasha xabsiyada dalka. Tababarkani oo ku saabsanaa hannaanka casriga ah ee loo maamulo xabsiyada ayaa waxa uga horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Xasan Awadan, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ciidanka asluubta Soomaaliland. hore halkan wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubta ka furay muddo imika laga joogo 10 cisho tababarkani, waad garanaysiin marka intaasoo taliya xabsi halkan la ysku keeno qiimaha uu tababarkani leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda UNODC oonu saaxiib dhow nahay oo wax badan inagala shaqaysa dalkeena. Tababarkan uun maaha, wax badan baan sanadkan ka rajaynaynaa oo igu horeyso dib u habaynta xabsiga berbera oo aan dhowaan fulin doono. Xiriirka inaga dhexeeya UNODC si gaar ah nagu mahad celinaa ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan ciidan asluub ahaanba. Idinkana waxaan ka rajaynayaa khubrada bixinaysay tababarka oo lagu soo xishay experience-ka u leeyihiin ciidanka iyo xabsiyada inaad wax badan ka faa'iideen. Taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliland Aadan Axmed Mooge Kanadi, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta ee qaatay tababarkani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Mudada wasiir, waxaan aad kaaga mahadnaqaynaa sida halkanba hore loo sheegay siminaarada iyo aqoonkororsiga qalinta badan ciidanka asluubta inaad kor u qaado aqoontooda, hadday noqon lahayd min askari ilaa taliye xabsiyo saaka ugu dambeeya. Waxaan rajaynayno inaad hay-ado badan iyo siminaaro badan aad noo soo wadday inaad noo sheegtay iyo kuwa hadda aad noo furisay labadaba. Waxaan ku dhahdaa sharciyada dhinaca hogaaminta, dhinaca hogaaminta kudayashada mudan, iyo in weliba xataa la samayn karo haddii loo baahdo xabsiyo ku meel gaara oo degdega, waanu taana practical u wada qaadanay. Hay-adda UNODC aad baan ugu mahadcelinayaa, waa tababarkii ugu qiimaha sareeyay ay noo qabatay. ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Saleyman Warsame Guleed ayaa si rasmi ah tababarkaasi u soo xiray, isaga oo kula dardaarmay saraakiisha ciidanka asluubta ee qaatay tababarkani inay ku dabaraan xabsiyada ay maamulayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha xukuumadduba waxaa ka go'an inay maanta jeelasheennu ay horumaraan, inuu ciidanka asluubta horumaro, inay maxaabuustu maanta berri ka maalin soo baxdo iyagoo beddelan. Siyaasadda qaranka fulinteeda wasaaradda ayaa uga mas'uul ah, ka xabsi ahaan iyo ka ciidan ahaanna taliyaha ciidanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa uga mas'uul ah. Idinkuna waxa mas'uul ka tihiin qaybihii iyo xabsiyadii aad ka timaadeen. Siyaasadda qaranka ee horumarinta xabsiyada iyo tababarka ciidanka asluubta iyo waxbarashada maxaabiista iyo caafimaadkoodii ku ilaalintooda muddada ay xidhan yihiin cidda marti loogu yahay waa taliyayaasha xabsiyada iyo qaybaha wey. Ma noqonayso Hargeysa siminaar lagu soo qaatay maaha. Waxa weeye waxaa la doonayaa in xabsiga taliyuhu uu madaxda ka yahay in laga dhex arko siyaasaddii horumarinta xabiyada iyo khibradii hala ku soo qaatay iyo ku hore u qaatay lahaa sidii horeba loo sheegay. Waxaan laydinma barayna waxbaa la kala qaadanayay. Waxaan soo xidhaynaa maanta kulankeenni halkan ka qaybgalayaashoona ilaa saxaafadda iyo macallimiinta dhammaantiina waa mahadsan tihiin.